رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدني محمد حسين روبلي أو كوبوغد عزتالكا إردوغاني مغالدة مقدشة دا وعيدي حول وضانا دي كشغينة يهيد اسمها ودادا يسكو حرطة مقدشة يافقوية يارغا جحسادو قراح الله بيكسدين أيا تلمامي سيداغوغو أنتهاي شعب كصومالي دي دولدو دبا إني دستان دلكو دا أينا كحرا يستان رغا جحسادا kani waa muwaadin turkiya oo dalkiisa uga yimid inuu ka qayb qaato dhismaha dalkeena balse ku warxan ka daran iyo caaqiidada xun ee ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka Soomaaliya ayaa wax yeel la gaarsiyay balse wali waxa uu ku adkaysanayaa oo u sheegay ra'iisul wasaaraha inuu sii wadayo dhismaha jidka isku xira Muqdisho iyo Afgooye hamigiisuna uu yahay inuu dhameystiro wadadan muhiimka u ah shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ra'iisul wasaare Roble ayaa mid mid u dul istaagay howlwadeenadan ku dhaawacmay iyagoo ka shaqeynaya horumarka dalka kuwaas oo ka mid ahaa injineer dhasha dalka ee nololaha nahay ee Turkiga isagoo uga mahadceliyay dawladda iyo shacabka Turkiga sida ay ugu dhiran yihiin garab istaagga walaalahooda Soomaaliyeed oo cadawga argagixisada ah ay u bartilmaameedsadeen dadaalada dib u dhiska ah ee ay ka wadaan dalkeena argagixisadu waxay ka soo horjeedaan nabadda iyo howl kasta oo dalkeena lagu horumarinayo waxaa sa xaqiiqa ah in marnaba weerarada fulinimada ah aysan ka hor istaageynin shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed dib u dhiska iyo horumarinta dalkooda ayuu yiri ra'iisul wasaare Roble ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen Roble ayaa dawladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga oo mahadceliyay taageerada ay had iyo jeer la garab taagan yihiin shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed wuxuuna tacsuu diray qoysaskii labadii muwaadin ee Turkida ah ee ku geeriyooday falka argagixisada ay kula beegsadeen iyagoo dhisaya wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye kuwaasoo naftooda ku waayay caawinta shacabka Soomaaliyeed Nasr Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho